xasan sheekh markuu ka hadlay wuxuu yidhi heshiiskan aan turkiga la galay ma aha mid aanu kaga jawaabayno damac ay ethiopia ka leedahay baddeena buuri heshiiskan dhinaca badda dhexmaray soomaaliya iyo turko kale ma saameyn kartaa ama ma iman karaan xeebaha somaliland turkigu heshiiskan ula galay soomaaliya mid taasi horseedi kara ma noqon karta laba hirdinka labaad ee ku dhici doona turkiga waxa weeyaan wadamada galbeedka ee ka howlgala bad weynta hindiya iyo badda cas ma ogola awoodda turkiga ee ku faafisa mandaqada heshiiskii dhinaca amniga badda ee ay wadagaleen turkiga iyo soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxaya xogo cusub iyo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay baahinta dunida dadka diblomaasiyiinta ah iyo weliba dadka ka falanqooda arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda ayaa waxa ay xogo dheeraada ka bixinayaan heshiiskaasi iyo hadafka ugu weyn ee uu turkigu ka leeyahay heshiiskan soomaaliya turkigu ay wada gaadheen ayaa la sheegayaa inuu ahaa heshiis hore u qorshaysnaa oo aan kusoo heshiiska turkiga soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid hore u qorshaysnaa ka hor intii aanay somalilan iyo ethiopia aanay wada gaadhin isfahamka dhinaca badda haddaba waxaanu falanqaynteenan ku eegi doonaa heshiiska soomaaliya iyo turkigu wada galeen ujeedada ugu waaweyn ee laga leeyahay heshiiskani ma yahay mid xeebaha soomaaliya marka laga hadlayo ay somalilan xeebaheeda turkigu iman karaan qodobadaasi ayaa waxa aynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenan oo marti ku yahay axmed xuseen oo inta badanba ka faallooda arrimaha caalamiga ah waxaanu marti ugu yahay falanqayntan axmed waxa uu soo akhriyey qoraallo badan oo laga sameeyey heshiiskan turkiga iyo soomaaliya axmed ugu horeyn maxaa ku cusub heshiiskan turkiga iyo soomaaliya marka dhinaca badda laga hadlayo hadafyada ugu waaweyn ee laga leeyahay ee iminka soo baxaya maxaa ka mid ah bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad baan ku salaaya saleybaan adiga iyo howlwadeenaha t v-ga m m t v heshiiskii dhacay bishii labaad ee hadda dhammaatay dabayaaqadeedii oo ha heshiis ay iska kaashanayaan dowladda soomaaliya dowladda turkigu xagga dhinaca badda oo dowladda turkigana gacanta kuhaynta loo gelinaya badda waxaa kasoo baxaya xoga fara badan oo dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda iyo kuwa istaraatiijiyaduba ay sheegayaan inay uu heshiiskani waxyaabaha qarsoon ee hoosta kaga jiray ama brotokolada qaar kamida la helay ay kamid ahayd waxaan ogsoonahay wadamada ingiriiska iyo ruushka faransiiska talyaaniga maraykanka israa'iil masar turkiga iyo imaaraadku waxay loolan adeeg ugu jiraan wadamada geeska africa iyo mandaqada badda casba iyo gacan ku haynta baabulmada sida ay saameyn ugu yeelan lahaayeen oo waxay leeyihiin heshiiskan wuxuu barbila u ahaa markii 2 February uu tegay wasiirka gaashaandhiga soomaaliya uu booqasho ku tegay turkiga dabeeto halkaa heshiiskii oo diyaara uu soo saxeexay dabeeto heshiiskii lagu soo miguuriyey soomaaliya waxay leeyihiin erdogan baa 5 weeks kadib markii somalilan iyo ethiopia ay wadagaleen heshiiskii is-afgarad somalilan ay kaga karinaysay ethiopia beeska saldhigga ciidan erdogan 5 weeks kadib wuxuu amar ku bixiyey baa layidhi wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigu inay soo diyaariyaan arrinkaa ka dhacay geeska africa uu kaga jawaabayo gacan ku haynta ay ethiopia doonaysa inay saameyn ku yeelto wadamada badda cas waxay leeyihiin arrinkaasi wuxuu dibadda usoo riixayay uu dibadda keenayay damaca uu turkigu ka doonayo inuu gacan ku hayn ku yeesho badda cas maadaama turkiguba uu hadda xulufo waaweyn uu leeyahay wadamada gaashaanburta nato uu hadda uu gacantaba ku hayo badweynta mediterranean-siga hadday noqoto uu saameyn ku leeyahay afrikada qeybta afrikada galbeed uu saameyn ku leeyahay syria ciraaq awooddiisi xaggaa uu ku faafiyey wuxuu arkay hadda maadaama dagaalkii qise hadda wixii ka dameeyey wuxuu arkay inay turkiga fursad ay uga banaan tahay inuu saameyn ku yeesho badda cas isagoo isku arkaya turkigu inuu yahay actorka hadda riixi karaya ama awoodaha dheelitiri karaya waxaan balance of the power loo qeyn inuu dheelitir ku sameeyo awoodaha laba sababo darteed wuxuu arkay kow wuxuu turkigu aaminsan yahay in haddii wadahadal dowladdan la furo jabhada ka dagaalamaysa ama kooxda xamaas ee dagaalamaysa inuu isagu garwadeen ka noqon karayo xaggaa laftigeedina uu kasoo geli karayo laba turkigu wuxuu isagu laftiisu aaminsan yahay wadamadan mandaqada ku yaala intooda faraha badan ee wadamada muslimiina oo wadamadan galbeedka isagaa ka xiga dhinac ideolojiya diineedna way riixaysaa baa turkiga dhinacna wuxuu isleeyahay hadhow haddii la yidhaahdo yaa la hadli karaya xamaas isagaa turkigu isoo dhigay marka wuxuu arkay gaabka ama meeshaa banaan inay hadda fursad tahay uu turkigu ku ciyaar kara taasa hadda waxay soo dedejisay turkigu inuu bilaabo bilaabida hadda bilaabayaana kama duwana heshiisyadii uu la galay jabuuti bishii hore sidaasi lamidana waxaynu ognahay turkigu wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn marka laga yimaaday turkiguisa saldhigga ugu weyn adduunyada wuxuu ku leeyahay soomaaliya 2017 baa asaasay ilaa 10,000 oo ciidana ayaa uu ku tababaray oo gacanta ku haya waxaa kaloo ogsoonahay turkiga iyo soomaaliya markale dhinac ka egno iyaga xiriirkooda hore u ahaa xiriir hore sii jiray buu ahaa oo
waxa lagu qiyaasay 1 bilyan wax ka badan ay turku ku maalgeliyay Soomaaliya turku ku maalgelinta oo Soomaaliya ku sameeyay kaliya sala lacag ma bixiyay turku isagu leefsi lacag buu ku qabay Soomaaliya ta kadiga gacanta ku hayay maxay ahayd Muqdisho waxa uu gacanta ku hayay airport haddana waxa gacanta lagu loo raaciyay tii saddexaad oo bad ah saddexdaas oo turku isku raacay wuxuu arkay inuu dhaqaale ahaan hadda uu saameyn fara badan ku yeelan karo inaha sa hadda waxa la leeyahay turku wuxuu doonayaa inuu noqdo wadamada Baabul Madabka inuu wadamada waaweyn ee galbeedka inuu ku ciriiriyo oo tusa awoodoodana dheeritir ku sameeyo chance buu arkay inuu Baabul Madabka uu ka noqdo actor ka ciyaar karaa hadda waxyaabahaas soo baxay markii laga yimaado inuu dana dhaqaale ka sameeyay wadana istaraatiijiyad iyo kuwa siyaasadeed buu leeyahay Erdogan ama waxa hadda ka yimid rabitaan Soomaaliya xaggeeda ma hayo wadana Turkiga buu heshiiskan u adeegay okay marka axmed waxba isweydiin waxa kamid aad su'aal ahaan oo kale heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga iyo waliba heshiiska kale ee Djibouti iyo Turkiga maxay ku kala duwan yihiin maxaa se hadafka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay gaar ahaan heshiiska Turkiga iyo Djibouti heshiiska Turkiga la galay Djibouti iyo Turkiga wada galay dhinaca military iyo tababarka military iyo kan Soomaaliya la galay waa linkii jabal uu isku xiriyay maadaama Djibouti xidhid Djibouti waxay si xigtay xagga Baabul Madab oo wadamada iyadu waxay xigtaa ku teensan wadamada badcas Soomaaliyana waxay iyadu beddelay talaa wadamada Indian Ocean-ka marka waxa doonaya in labada isku xidho Indian Ocean-ki wadamada Indian Ocean-ka ku yaalay badda maraysa iyo tii caseed in labada isku xidho doonay waa sababta keentay in laba bilood gudahood ama laba bilood isku xig gudahood in heshiis dhinaca military-ga la galo Djibouti-na la soo galay Soomaaliya dhinaca badda la galay marka waxa doonaya hadii ay u baahdo oo kan Indian Ocean-ka waxa jooga quwada waaweyn ba dhaxyaala oo waxa jooga waxa ka hawlgala Atlantic hawlgalka Atlantic loo yaqaan mandate ay siisay UN 2008 qaraar soo baxay security council ama golaha amniga ay 4-7 dal oo dalalka reer Yurub wuxuu awood u siinay inay ka hawlgali karaan badweynta Hindiya iyo badda Casba iyo waqtiga ay jirtay bulcad fareed bulcad badeed oo ay ahayd mid aad iyo aad u fara badan lala dagaalamay hubka sharci darrada hadii uu ka cabsado oo heshiiska Soomaaliya la galay uu shaqeyn waayo maadaama Soomaaliya ku taalay Hindiyan Ocean-ka option-ka labaad ee Erdogan sii dhigtay waxa ahayd inuu ciyaaro turubka labaad ee ah inuu ciyaaro taa Djibouti oo ah inuu Baabul Madabka aanu marna wayn haduu waayo tan Hindiyan Ocean-ka waa inaanu waayin Baabul Madab marka labadaas u ciyaaraya hadba tii u shaqeeyayda ta kala doonayna ku bedelo okay heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya kale ma la oran karayaa maadaama xilli lagu soo beegay ama xilli lagu soo beegmay ay tahay arintan taagan ee u dhaxeysa isfahamkii Soomaaliland iyo Itoobiya ee Soomaaliya ka carootay waa mid jawaab u ah magaranaysay heshiiskaasi ama safkarka Soomaaliland iyo dhexmaray Itoobiya dhowr arrimood waa horta wad arkaysaa iyaga markii Xasan Sheekh Mar uu ka hadlay wuxuu wariyay heshiiskan aan Turkiga la galay ma aha mid aanu kaga jawaabayno damacay ay Itoobiya ka leedahay badeena buu mana aha mid aan doonayno in Itoobiya weerar ku qaado arrinka waxay leeyihiin dadka arrimaha amniga iyo istaraatiijiga sheekeya waxay ilaadeen arrinka waxa Xasan Sheekh ku hadlay arrin beero saddex arrimood waxay ku tusayaan heshiiskan isaga ee Turkiga ka dhaxay inuu yahay heshiis ama is-afkarad la doonayo lagu la dagaalamayo heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya oo kale saddex qodob baa ku tusayaan kow Xasan Sheekh Lefis wuxuu sheegay wuxuu yiri dalal fara badan oo diida ku yaala ayaanu qeyla dhaan u darsaday buu dalka kaliya tan soo ajeebay saaxiibkayga wuxuu noqday Turkiga marka xaaladdu wuxuu isku xiriyay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska kale qodobka labaad wuxuu ku tusayaa waxa la yiri heshiiskan gabigiisa baa wuxuu ku tacaluqaa waa badaba maadaama Soomaaliland iyo Itoobiya ay galeen heshiis badda qodobka saddexaad ee ku tusayaa heshiiskan inuu yahay heshiis lagu la dagaalamayay heshiiskiisa afkaray Soomaaliya Itoobiya waxa weeyaan Erdogan ba heshiiskan soo diyaariyay oo isaga khubaro u diray khubaradaas soo diyaarsay arrimaha dibadda iyo gaashaandhiga labadaas isku tagay ba Erdogan wuxuu ku yiri 10 cisho gudahood heshiiska lagu soo diyaariyay saddexda qodob oo isku yimid darteed ayaa waxay ku tusaysaa heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya galay inuu yahay heshiiskii la doonayay lagu la dagaalamayay heshiiskiisa afkaray ee Soomaaliland Itoobiya sheen marka hadalka waxa Xasan Sheekh sheegay waxa burinaya waaqacyo waxyaabaha ka soo baxay heshiiska okay marka waxyaabaha jira ee laga hadlay waxa kamid ah heshiiskan isfaham ee dhexmaray heshiiskan dhinaca badda dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga kale in dhisayaan ciidamada dhinaca badda ee Soomaaliya isla markaana ay xeebaha Soomaaliya mariyaan marka waxyaabaha isweydiin waxa kamid ah meelahani ma saameyn kartaa ama ma iman karaan xeebaha Soomaaliland Turkiga heshiiskan uu la galay Soomaaliya mid taasi horseedi kara ma noqon kartaa heshiiska markaan eegno dhinaca Turkigu isagu dan buu leeyahay wuxuu doonayaa 70% kheyraadka badda ku jira inuu qaato dabeeta ugu bedelo Soomaaliya inuu ciidamada badda u dhiso oo uu kabciyo maadaama ciidamada Soomaaliya badda aanu hadda jirin oo quwadaha reer galbeedka gacanta hadda ku haya waxa Xasan Sheekh Bawad arkay sayo arkay markuu heshiiska la xuri isagoo wadamada reer galbeedka hadlaya waxa jooga bil quwado waaweyn oo kaluunkeena iyo badeenaya kheyraadkeena qaan waana xadaan buuri sunna way ku ridaan isagoo marka aflagaadeeriyay wadamada galbeedka ilaalinaya badda
marka taasi looga baxsado wuxuu doonayay in ciidamada badda loo dhiso oo 20 sano kadib uu yiraahdo hadda waan isku filanayaa kula wareega. Haddii uu su-aashaas weydiiyo waxa weeyahay tahay Soomaaliland heshiiska badda ee Turkigu ay wada galeen, Soomaaliya ay wada galeen, saameyn ma ku yeelaysaa Soomaaliya? Turkigu awood ma u leeyahay inuu xeebaha Soomaaliland ka hawlgalo? Dadka falaqeeya arrimaha amniga waxay leeyihiin Soomaaliland iyo Turkiga waa tahay waxa ka dhexeeya cilaaqaad kooban maxuma in goolow aanu Soomaaliland iyo Turkigu aqoonsanayn. Haddana wuxuu Turkigu ka mid ahaa wadamadii Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan doonayay inuu miiska soo saaro. Su-aasha waxaa la weydiiyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya waxa la yidhi arrinkani suurtagal ma tahay in xeebaha Soomaaliland uu ka hawlgalo Turkigu. Su-aasha isagoo ka muquranaya Aljazeera ku jirtay su-aasha ka muquranaya wasiirka cadaaladda Soomaaliya wuxuu yiri qaanuunka adduunyadu ama international law-gu wuxuu ixtiraamayaa dowladuhu inay dowladaha in loo daayo madax banaanida uu ka hadlayo Soomaaliya macnaheed aan la soo fargelin karin. Khubaradu waxay leeyihiin iska daa inuu Soomaaliland Turkigu ka hawlgalay waxaanu awoodi karin buu leeyahay ninka Kamal Osterkler waxaanu awoodi karin buu Turkigu inuu ka hawlgalo xeebaha Puntland. Ma doonayo buu Turkigu inay Soomaaliland iyo Turkigu isku dhacaan xeebaha isku qabsadaan. Waxa dhici kartaa in international water-ka biyaha caalamiga uu ka hawlgalo meelaha biyuhu isku yimaadaan. Laakiin badaha inagu aan leenahay territorial-ka Soomaaliland 700 xeebtii lagu qiyaasayo inuu Turkigu yimaado ka hawlgalo way adkaan doontaa sababo jira dartiin. Heshiiska ka dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya waxa kaloo jiray kaayn ugalay horteed wuxuu Turkiga wada galeen 2023 heshiis amni baa ka dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya. Waxaan kaloo ogsoonahay Turkiga iyo Imaaraadka cilaaqoodkoodu fiicay dhammaan awoodaha dunida ee hadda danaynaya heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen u saamaxmaysa Turkiga inuu ka hawlgalo xeebaha badda. Ceebna waxay ku noqon doontaa Turkigu hadduu yiraahdo waxaan ka hawlgelayaa xeebaha Soomaaliland ma ka hawlgelayaa. Hadday Turkiga iyo ciidamada Soomaaliland isku dhacaan meesha wax yimaadaan hadhow tala sumcaddii iyo meeqaamkii dowladda Turkigu lahayd meesha ka dhici doonta. waxaa loo arki doonaa Turkigu inuu isaga laftigiisu dhulbalaasi wado oo dowlad aan dowladii u la heshiiyey mid ahayn uu ka hawlgala halkaa isaga laftiisa sumcadiisana uu ilaashanaya wuxuuna ixtiraamaya Turkigu wuxuuna ixtiraamayaa heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya galeen. Xogaha qaarkood waxay sheegayaa intii aanu Soomaaliland intaanu Turkigu la gelin Soomaaliya heshiiskan badda inuu si ay ka wada hadleen madaxda u sareysa dowladda federaalka Itoobiya oo laysla sii eegay. marka waxyaaba muuqdana way jiraan heshiiskaasi waxyaaba inaga qarsoona way soo bixi doonaa. Okay, ma dhici kartaa in hadafka ugu weyn ee Turkigu heshiiskan ka leeyahay Soomaaliya la gelinay tahay in uu ujeedo dhinaca dhaqaalaha ah oo inta badan dhaqaalaha dhinaca badaha ee Soomaaliya oo ah kalluumaysigii iyo shidaalada ku jira waxyaabahaas uu yahay hadafka ugu weyn ee ay Turkigu u socdaan? Sidoo kalena Turkigu uu doonayo si aanay isku dhacyo dhinaca xeebta ahi aanay u iman in uu ka shaqeeyo in Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhexdhexaadin ka dhexgalo oo magaranaysa ay isu keeno, sidoo kalena arinta ka dhex aloosan ama qadiyada ka dhex taagan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo inoogeyn inuu wadahadaladii hore ee aan xoog madhadhaalkii kasoo bixin inuu qeyb weyn ka ahaa inuu isagu door noocaasoo diblomaasiyad u qaadan karo. Ha, way u muuqataayo heshiiskan de qeyb ka mid ah waa ganacsi oo Turkigu waxa awoodda saaraya inuu ganacsi u galo heshiiskan oo badda khayraadka ku yaala haddii kalluunka tahay iyo haddii shidaalka ku jira baa tahayba Turkigu danaynaya. Waliba meelaha qaar aad u sii danaynaya waxaa ka mid a meelaha isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya, meeshii badda isku haysteen waa meelaha ugu badan ee shidaalka ku jiro. marka waxaa leeyahay xogaha hadda aan muuqan waxaa ka mid a in heshiiska laftiisa uu doonayo inuu barta shidaal uga soo saaro Soomaaliya. laba, waxaa kaloo ku jirtay maadaama Soomaaliya laga qaaday xayiraadda hubka in uu Turkigu noqdo suuqa ugu weyn ee Soomaaliya hubka kasoo iibsanayso. dabeeto hubka markii Soomaaliya soo iibsato meelaha ugu badan oo Soomaaliya waa batay. dabeeto si aanay quwadaha shisheeyuhu aanay hubka xaqa ka yimid Turkiga ee Soomaaliya ku socda aanay u carqaladeen, Turkigu laftiisa wuxuu doonayaa inuu kala socdo. waxaa kaloo meesha ku jirta waxaa iyaduna muhiima xiisadda hadda taagan ee ka bilaabatay wadahadalada ee ka bilaabatay heshiiska is-afgaray Soomaaliland iyo Itoobiya u dhexeeyay cirka isku shisheeyay ee u dhexeysay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. maadaama Turkigu labadaba xiriir fiican leeyahay, Turkigu wuxuu maalgelin fiican ku sameeyey Itoobiya oo lacag 1 bilyan kor u dhaafay uu geliyey Soomaaliya intaa in la'eg geliyey. marka waxaa laga yaabaa markay haddii heshiiskaas hadda suurtagal uu Turkigu fuliyo inuu isu keeno labada dowlad ee haysta u yiraahdo wadaxaajoodka miiska kuwada dhameeya. waxaa kaloo iyadu lafteeda dhici kartaa inuu riixaba in wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, dib loogu celiyo Turkiga maadaama inta dhowrka sano u dameeyey uu gacanta Turkiga ka baxay. dabeeto Turkigu wuxuu waxaan isu keenaya labada dowladood Soomaaliland iyo Soomaaliya siday wada hadli lahaayeen arrimaha masiirga iyo arrimaha waaweyn ay miiska soo dhigi lahaayeen. Okay, ugu dambeyntii arrintan heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga oo kale
ان وين اغنى حالات ان غان كادميد يبدا عس حالات بدن بكتاجن ان ترتن بدن او مغرن ساي ودمدا وليبا قودو سكريان او اي صارهن سو قادن كرنو امارات كاس لفتي سونا سامين بدن بكليهي او بربرا ان سلق بكليهي ان مخو هاي وحو جوغا كلا سدو كلا او جوغا ميشا لا يراهد اريتريا ان وحيابها سو دمك لا يسو غييو تركي غنو كوسو بيرو maxay ka dhalan kara ama saameyn nooc ay ku yelan kartaa hirdankan ka taagan badacas iyo waliba loolanadan kale qowdaha dunida ay iyaguna ku sugan badacas arigaas wuxuu keenay doona awaaqib xumo farabad wardi ku keenay doona madaqada horta dawladda imaaraadku wali kama hadal heshiiska dhexmaray turkiga iyo soomaaliya ee dhinaca badda madama turkigu yahay maalgeliyaha koowaad ee hadda maalgeliya dawladda soomaaliya dhammaan ciidamada ka shaqeeya magaalada muqdisho ee loo yaqaan xasilinta magaalada cidda mushaharka siisay koowaad waa dawladda imaaraadka hadda waxa la sheegayaa xuka qarsoon hadda subaxba sheegay dawladda imaaraadku inay walaaciyo ay ka buujinaysay heshiiska ay wadaasheen turkiga iyo soomaaliya iyadoo turkigu damac fara iyadoo imaaraadku damac fara badan uu ka aaminsanaa uu ka doonayay in badda soomaaliya uu hadda isaga gacanta loo soo geliyo taas waxay iman doontaa haddii turkigu uu heshiiska soomaaliya uu la galay uu fulo tobankaas sano soo socotaan uu fulo meesha waxay iman doonaa inay isku dhacaan hirdan ka dhexeeya wadamada ku yaala khaliijka oo imaaraadku ugu awood badan yahay sacuudiguna hadda yahay oo hadda arkay fursad ka banaan inay tahay mandaqada laba hirdanka labaad ee ku dhici doona turkiga waxa weeyaan wadamada galbeedka ee ka howlgala badweynta hindiya iyo badda cas ma ogola awoodda turkiga ee ku faafisa mandaqada waxay arkayaan inuu yahay awood soo socota uu yahay ciidanka labaad ee ku ballaaran gaashaanbuurta neeto waa awood dhaqaale iyo tu ciidan iyo tu istaraatiijiyad ba turkigu yahay marka ma yeelayaan inuu turkigu ilaahdo hadda waxaan doonayaa inaan maamulo badweynta hindiya waxaa kaloo meesha ku jirta baa la yidhi sideebay u wada shaqeynayaan howlgalka ay ogolaatay qaramada midoobay ee badweynta hindiya ka howlgala iyo dowladda turkigu say wada shaqeynayaan laftigeeda su-aala lama caddayn lama qeexin brotokoliskaas miya sheegin dowladda soomaaliya kamay sheekeen sideebay dowladaha waaweyn hadda wada shaqeyn doona turkigu ma wuxuu maamuli doonaa uu ka howlgeli doonaa 4-3 dowladood oo reer galbeed meeshay maamulaan awood ma u leeyahay inuu awooddiisa ku ballaariyo mise turkigu wuxuu ku komlaan doonaa arrimo ganacsi inuu yidhaahdo anigu waxaan u soo saaraya soomaaliya shidaal keliya iyadoo aan ognahay wadamada hadda jooga badweynta hindi ka howlgala laftigoodu inay damac weyn ka qabaan inay soomaaliya u noqoto suuq ay maadaama xayiraadii laga qaaday hubkan ay keybiyaan qodobka labaad ay doonayaan iyaga laftigooda inay shidaalka u soo saaraan markaa waxaa dadku kusoo ururinaya turkigu caqabad weyn buu ku yahay mandaqada xasiloonidoona ku noqon doona sababtoo ah wax kale maa turkigu wuxuu doonayaa awoodaha inuu dheelitiro dheelitirka awoodaha sameynayana ayar ma dheelitiriy wuxuu doonayaa awood inuu ku dheelitiro tu dhaqaale iyo tu militari buu meesha ku muujiyo doonaya marka waxaa laga yaabaa in isku dhac uu yimaado quwadaha dunida weliba see la saadaalinayd cidda u badan hadhowtoola isdili doona maaha wadamada galbeedka dagaalka ugu horeeya cidda ay turkiga wadageli doonaan hirdanka siyaasadeed iyo kuwa istaraatiijiyadda waa dalka dowladda loo yaqaanay imaaraadka oo isagu hadda isku arkay inuu yahay awood bariga dhexaa awood dhaqaale tu istaraatiijiyad iyo tu ciidan buu imaaraadku yahay maadaama uu hadda wax ka badan 4-7 dekadood oo caalamka uu gacanta ku hayo wuxuu doonayaa inuu isku xidho wadamada mandaqada ku yaala geeska africa inuu isku xidho indian oceanka inuu isku xidho wadamada loo yaqaano bariga dhexe ilaa halkaa uu ka gaarayo far asia oo wax loo yaqaano ee asia intaa inuu isku xidho doonaya imaaraadku marka imaaraadku hadda ma ogola cid soo hoos gasha isaga laftigiisana dee waxaa jirta quwado kaleo ka dambeeyo inuu damac yeeshaan doonaya oo iyagu iska soo horeysiliya markaa mandaqada hadda waxay wajahi doontaa sida khubaradu sheegayaan waa xasilooni darro siyaasadeed iyo tu amni iyo tu dhaqaalo hadda soo kordhin doona waayo awoodo waaweyn baa meesha ku hirdami doona awoodahaasna wax kala dooni maayaane baabulmadankaasi loo maamuli lahaa ganacsiga adduyadu marayaan sidii saameyn lagu yeelan lahaa haddii baabulmadankaasi xirmana wixii xalay kale la keenayaa ay jirta waxaa kaloo iyadana ay kusii darinaa waxa weeyaan haddii uu turkigu u hirgalo heshiiska uu soomaaliya la galay ma ka mid noqon doonaa xulufada hadda dagaalkula jirta xuutiyiinta oo xulufaa jirta uu maraykanku horgaaminayo barwaaqa soronka loo yaqaan kuwaa ma ku biiri doonaa oo maraykanku ma ku soo riixi doonaa turkigu inuu dagaalka colaada qase isagoo filayn in lasoo geliyo taa laftigeeda waxyaabaha qaar laga yaabo inay dhacdo isagoo turkigu filayn in colaadii dhinaca yeman uu dhinac ka galo oo la yidhaahdo xulufada kusoo biir maadaama xaggan joogtayna xaggana ha ka maqnaan la yidhahdo inahaas waa la filaya mandaqada waqtigeedan hadda sanad ka bilaabmaya waxaan moodaa inay mandaqada ay tahay cabsi fara badan ay ka jirto oo la baqanayo in laisku maquuriyo la baqanayana wadamada geeska ku yaala in gebigooda la cuntugo meesha laga saaro
أدياد بو ضوضيال ومهد سيه هاي كاسي وحا وها أحمد حسين أو آلا بكا فلنقوضا أرماها عالميقا أو هرتا هلك أو آنو هلكن كفلن غينيني أرهنت كسابسان حقها عصب أما كدوغن هشيسكا صوماليا يو تركيقا إنا عابدا انتانو فلنقين تلمين كندونا وحايدكي تقيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخو دعا شخدي وانكو سودالي غانستين ويوك حسن طيمانتا سيك حبيبي. وعانا تيلا ودنك السعودي قال لك هنا هيه وعانا تيلا ودنك السعودي قال لك هنا كرامتوري نصقة هيه.